madaxweynaha dawladda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kamid ah madaxda ka qayb galaysa shirkan madaxweynuhu waxa uu kamid yahay madaxda ka qayb gali doonta shirkan hadda ayuu madaxweynuhu soo galay isaga oo kamid ah madaxda shirka ka qayb galaysa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaana halkan isku soo dhaweyn doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkan jooga madaxweyne Ismaaciil ayaana hadda la sugayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti waxa uu kamid yahay madaxda ka qayb galaysa shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka dariska kuwaas oo goor dhow furmi doona madaxweynuhu hadda ayuu soo deeyay garoonka waxaana uu soo gaaray goobta shirku uu ka dhacayo waxa halkan ku sugan taliyaha ciidanka xooga General Odwaa Yuusuf Raage wasiirka gaashaandhigga dawladda Djibouti wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdul Qaadir Maxamed Nuur Jaamac saraakiisha ciidamada labada dal ee Soomaaliya iyo Djibouti oo iyaguna halkan ku sugan waxaana hadda yimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda toos u jooga halka uu shirku ka dhacayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh ayaana soo dhaweynaya walaalkiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda soo gaaray goobta shirku uu ka dhacayo isla markaana uu furmayo waxaana hadda la sugayaa Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha oo hadda gudaha ku jira iyo madaxweyne Ismaaciil oo hadda isaguna yimid si diiran loogu soo dhaweeyo halkan waxaana sidoo kale jooga wasiirada ka tirsan xukuumadda Djibouti iyo xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo qayb ka ah soo dhaweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Djibouti waxay ka mid tahay dalalka ka mid ah howlgalka kumelgaarka ee ADMIS waxaana ka mid ah halkan sidoo kale waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Jaamac Cumar Huruze oo isaguna wafdiga maadaama wafdi heer caalami ay yihiin wasaaradda arrimaha dibadda si gaar ah u taabanayso madaxweyne Ismaaciil Cumar ayaana la sugi doonaa oo isagu si diiran loo soo dhaweyn doono Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaana soo dhaweynaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda toos u yimid halka uu shirku ka dhacayo labada madaxweyne ayaana ismarxabeynaya oo si diiran ayuu madaxweyne Xasan u soo dhaweeyay walaalkiis Ismaaciil Cumar Geelle iyada oo hewlka shirka loo sii gelbiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ka mid ah wafuuda ka qayb galaysa ama shirkan qaybta ka ah dowladda Djibouti waxaa halkan jooga taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo taliyaasha kale ee ciidamada dowladda Djibouti oo iyaguna halkan jooga waxa la sugi doona markan waa madaxweynaha dowladda Kenya mudane Sam waa William Samoei Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo iyaguna goor dhow la filayo in halkan ay soo gaaraan waxaa sidoo kale la sugi doonaa oo halkan kaliya waxa la sugi doonaa ay tahay in shirku uu si rasmi ah u furmo maadaama madaxweyne Ismaaciil uu yimid waxaa kaliya hadda la sugayaa madaxweyne William Ruto iyo ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed kuwaas oo iyagu shirkan qayb ka ah iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona ay ka socoto soo dhaweynta madaxda halkanu ah meesha uu ka dhacayo shirkana waxaa hadda si rasmi ah ugu sugan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle kaliya waxaa la sugi doonaa waxa ay tahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed shirkan waxa uu yahay shir muhiim u ah gobolka maadaama dalalka safka hore ee dariska ee Djibouti, Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia ba ay iyagu yihiin dalal xuduuda wadaaga samarkaana iska kaashanayaan sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabigu ay shacabkuba ay dalka uga horeynayaan kooxda qawaarigta Al-Shabaab kuwaas oo dib u dhac badan u geystay shacabiga Soomaaliyeed ee horumarka jecel
وحنا شركان سرسمية هومانت وأفر مدونة يضو شركة شالكة هورية أي وزودة قاشان ديقة يتلياش عيدا مدى سومالي يدرالك صفقة هورة أي كود دياريين أجندها شركة وحنا حسود مدن إن هاد مانتا لقودة قلي دونة شركة نحر كيسو أقوب بدن مدحد وقالان دونة كدبنا ورمورتيت أي صوصار دونة gordow waxa aan si toos ah in kugu duubi doona madaxda kale ee maan doonto oo madaxweynaha Kenya iyo wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed